isbitaalka xamar ee magaalada muqdisho ayaa maanta waxa daaweyn iyo baaris lacag la'aan ah u sameeyay qaar ka mid ah dadka danta yar iyo sidoo kale dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Arrimaha hore ee saake ayaa dad ka mid ah dadka iyagu baahiyaha gaarka ah qaba iyo dadka danta yar waxa yimaadeen isbitaalka xamar specialty hospital kaasi oo ku yaala agagaarka isbitaalka xoga, waxaana dhaqaatiirta isbitaalka ay u sameeyeen baaritaano lacag la'aan ah iyo sidoo kale daaweyn lacag la'aan ah. Waxaanu booqnay qaybaha kala duwan ee isbitaalka uu ka kooban yahay, waxaana ka socotay howlo loo qabanayo dadka danta yar iyo kuwa baahiyaha gaarka ah qaba si lacag la'aan ah. Qaar ka mid ah dadkii baaritaanada iyo daaweynta lacag la'aanta loo sameeyey ayaa waxa ay iyagu ka hadleen adeegga loo qabtay iyo sidoo kale mahadcelin ay u jeediyeen madaxda iyo maamulka iyo sidoo kale shaqaalaha isbitaalka xamar. Waa dhowahay aada u salaamayaa bahda saxaafadda. Magacaygu waa Axmed Nuur Cabdulla Xasan, gudoomiyaha golaha barbaarta Aragala. Runtii maanta waa ku faraxsannahay in adeegyo caafimaad ay noo fuliyeen isbitaalka xamar hospital, oo runtii isleenahay isbitaalada garab istaagay ee dadka baahiyaha gaarka ah qaba waaye. Waanu ku faraxsanahay runtii, dareenkeena maanta lama soo koobi karo. Dad la hilmaamay oo maxaa ku yidhaahdaa bulshada u tirsaneen iyo soo xasuusteen inay adeegyo caafimaad u sameeyaan. Annaga haddii aana golaha barbaarta Aragala ana waan kaga mahadcelinaynaa maamulka iyo shaqaalaha iyo dhaqaatiirta isbitaalka guud ahaan. Waxaan leenahay aada ugu mahadsantihiin, kolley abaalkiina ma gudi karna, Ilaahay aadin kugu bedelo, waxaad jeceshihiin oo khayr ah. Runtii annagana waa markii ugu horreysay isbitaalka ii sheeg xamar hospital aa imaanay. Waanu ku faraxsanaa runtii, waxaa waaye dareenkeena maanta dhallinyaradaas aa arkaysaan oo meesha joogaan golaha barbaarta Aragala ay ka tirsan yihiin, waxayna u baahan yihiin wax walba oo qofka bini'aadamka u baahan yahay. Waanu ku faraxsanaa runtii xaqiiqatan. Wax lacagoo naga qaaday ma jiraan, wax dhan free ahaayeen, wax oo maxaan ku dhahay lacagna weydiiyey ma jirin. Weliba isbitaalka waxaa kaga mahadcelinaynaa doorashada oo dadka baahiyaha gaarka ah qaba soo doortay oo ku yiri adeegyada caafimaadka afriya idin yihiin. Marka waana ku faraxsanaa runtii, waxaa waaye wax aada loogu farxo oo isbitaalka maamulkiisa kaga mahadcelin doono, kaga mahadcelinayno. Weligeena abaalkaas aan weyn doono, xasuusnaan doono. Waa maamulka guud ee isbitaalka ayaa dhankooda ka hadlay barnaamijkan wacyigelinta iyo sidoo kale daaweynta isugu jira ee loo sameynayo bulshada qaybaheeda kala duwan. Cumar Sheekh Axmed Cumar Shaam oo isna goobta ka hadlay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey isbitaalka shaqooyinka uu qabto iyo weliba sida dadka ay ula soo xiriiri karaan. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Isbitaalka xamar maanta horta waxaa ka socda runtii shaqooyin baaxad leh, taasoo inta badan maanta loo sameeyo dadka laxaadkooda la. Waana runtii tallaabo runtii looga mahadcelinaya maamulka iyo shaqaalaha isbitaalka xamar. Ujeedka ugu weynna waxa ay tahay dadka baahiyaha gaarka aqbaan inay helaan daweyn iyo muxuu ahaa baaritaano caafimaad oo dhammaystiran. Dhaqaatiirta maanta way wada shaqaynayaan, sida doctorka qaliinka, kan cudurada guud, iyo kii muxuu ahaa cudurada haweenka gynecology ku takhasusay. Dhaqaatiirta guud ahaan maanta waxay u shaqeeyayaan inta badan dadka lixaadkooda muxuu ahaa uu dhiman yahay. Waan runta arin lagu dhiirado. Sidoo kale isbitaalka maanta iyadoo maalmahan dhanba uu shaqo gaara uu soo wada oo wacyigelina bulshada qaybaheeda kala duwana la gaarsiinayay, ayaa maanta meel walba oo la tagay wixii ka yimid ayaa maanta ayagana shaqooyin loo qabto haya, iyadoo maalinka berita ah hadduu allah awoodda la ogolaado ay hawshan gebi ahaanba ay soo gabagaboobi doonto. Ayaa haddana ujeedka waxa uu yahay isbitaalka xamar in si dhab ah loo ogaado inuu isbitaalada kale waxyaabo fara badan uu kaga duwan yahay, sida mobile doctorka oo ah arinta gaarka isbitaalkan uu sida gaarka uu ku yahay, taasoo loogu talagalay qofka bukaanka ah in loogu tago gurigiisa lagu soo daweeyo haddii xaaladiisu markaas ay daran tahayna, baabuurta ay wataan oo ambalaaska uu ku jiro inay markaas soo qaadaan ay keenaan. Runtii waana arin in la bogaadiyo mudan. Barnaamijkan waxa uu noqon doonaa mid taxane ah oo bulshada qaybaheeda kala duwan loo qabto. Haddii aad haddaba aad tahay qof bukaan ah ama u baahan daweyn iyo dabiib caafimaad, soo wac 7333. Zakariya Axmed Muuse, TV Shabelle, Muqdisho.